عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ولكن برتي مريا حكومه جمهوريه الصومال انا يا مركي غوريسي كهادشي ابرت بحسن اي متبه كجرتي دلكا اي قيل نالتا كلا دواني كسوتريين بوشتا ديكانا دميغا اي كوبلاد دلكا كوكال دغاني تاسو اي فريم هودو ان متابه استبس عزين لكن ادموتو سيدا خراندي دو اوكرا ان اي مالتا حكومه اي سوكا دي ابرتو اي تا بوشدو اي كعبانيسي اي متبه ايسي اي مكاين قدين ان تدكير دنيتبا ay khatar nololeed ay galaan ay maanta ku baraarugtay oo ay tiray bilay bil khayr sidii kharantida markuu tahay xumar iyo shanayto waxaad mudda maanta milaxtooyada khasrigeed inay maanta soo gaadhay abaartu laakiin muddo aada u dheer ayay bulshadu ka qaylinaysay dhibaatooyinka baad iyo kuwa biyood iyo xoolahooda dhibaatooyinka haysta laakiin maanta ayaad moodaa inay ka bilaabtay abaartu dalka jamhuuriyadda soomaaliland gaar ahaan khasriga milaxtooyada burji miriya kula fadlan تاني نقول صوت هاي سبسكرايب هاي لوبين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنت ما أنت واحد يعني قدر كوجو مهم سنة وحوي إن الكور بحنا حالة الضلكة حالة الضلكة رنتي أفر عن مال سدى أي نقا أفر وقت الرباط ما إن هن الرباط قبل هذا بدن كودنا واحد مرة يعني حالة إمرشسيو آدي آد أو أدق واحد أوين إن رنتي وعنا ذا يبيها يعاف ماتك dawladduna runtii dadaal fara badan bay gashay iyo shacabigeeduba runtii ay galeen muddada waxaa la qaybiyey ilaa 24,710 booydood oo biyo ah waxaa kaloo la qaybiyey 60,496 qoys raashinkooda u dhigma 360,507 qof bil raashinkeed sidaa uu sheegay Faisal afar xilli oo aynu soo dhaafnay roobabkii aynu heli jirnay dhulka mararka qaarna way yar waaba la waayay mararka qaarna way yaraadeen waa laba gu iyo laba dayrood oo isku xiga marka muddo dheer arrintaasoo kale oo sanawaadad inamay soo marin jamhuuriyadda soomaaliland may soo marin in afar xilli roobaada isku xiga la waayo ama ay yaraadaan marka waa garan kartaan dhibka iyo dhibaatada ay keenayso sanadkan horaantiisii iyo sanadkii hore dabayaaqadiisii ba waa ogeydeen in lagu jiray gurmad raashin qaybin iyo biyo dhaamis iyo abaar aada u kulul iyadoo xaaladii lagu jiro ay meel halisa marayso baa gugii soo galay gugiina sidii la filayay muu noqon dhulka xooggiisana maba helinba roobka meelo yar yar bay heleen abaartii sidii bay u jirtay usii xoogaysatay iminkana waxaa lagu jiraa xagaa oo waa ogtihiin xagaaguna waa abaar ilaa iyo bisha sagaalaad aakhirkeeda ilaa bisha tobnaad biyaha dayrta la fili maayo inkastoo meelahan galbeedka meelo ka mida uu roobab ka da-een haddana waxa abaarta afarta xilli gaadhay ee labada sannadood isku soo gaadhay wax ka taraya maaha sidaa awadeed qodobka koobaad waxa weeyaan in ummadda aan u sheegno inay dalka abaartii ka jirtay sii xoogaysatay oo ay gaadhay heer meelaha qaar gaajo ay dadka cunto yaraan aada iyo aada u badan xoolihii oo calaf iyo waxay gooyaan baan haysan meelaha qaarna ay dhimanayaan xoolihii biyihii oo dee waa garan kasamana haddii roob la waayo dee biyo la-aan baa ku xigta oo dhulka qaar biyihii biyo dhaamiskii ka socdo oo labadii bilood u dambeeyeyba uu ka socday gaar ahaan gobollada bariga hawsii badnaadaane iyo weliba nafaqadarrada oo dhinaca caafimaadka ah oo dadka yaryari dadka waayeelkaaba aada ugu soo badanaysa sida awadeed xaaladdu waa xaalad culus oo runtii aada iyo aada u culus sidaa awadeed waxaan u baahannahay ummadda reer Soomaaliland culimmo ganacsato waayeel shacab marka hore inay ogaadaan in xaaladda culus aynu ku jirno mar labaadka in iskaashi weyn oo ballaadhan la sameeyo oo ay ugu horeyso dadkii de iskaashan jiray ee dabada iyo guda ee dadka iscaawin jiray iyo ganacsato lahaa cid walba lahaa inay de wixii wax tarahay dadweynaha iyo ummaddu istari jirtay inay istarto dawladdu waxyaabo
diya intaaba qabanaysay ku hawlinaad way jiraan dhinaca xoolaha oo dhimanaya maalin dhaweeyd soo ilaawgi gan 3250 team oo dhakhaatiir caafimaad ah dalka oo dhan loo kala diray sidii xoolaha u soo daweeyaan ay goobahooda ugu tagaan waana ku maqan yihiin wali biyaha waxa sida idaacada kala socoteen ceelal badan oo degdeg ah emergency baa la qoday oo goobaha abaartu ku soo noqonaysa laga qoday qaar kalena way qorsheysan yihiin xagga caafimaadka iyaguna waxay direen tiimo caafimaad oo daraasad soo sameeya goobaha miyigana taga waxa ugu weyn ee hadda baahida ugu weyn ee taagan ee degdeg ah waxa soo dhameeyay baahida degdeg ah waxa ugu muhiimsan ee imi ka taagan waxa weyn dadkii raashin la gaaro oo wixii aynu hayno imika aynu bilowno sidii dadkii ugu qaybin lahayn iyadoo ay dawladdu taa ka duuleyso waxay miisaaniyadda qaranka qorsheysay $2 million oo hordhaca oo raashimo iyo dawooyin iyo wixii lala gaari karaba lagu bilaabayo waxaana kaloo imika ka soo baxnay shir weyn oo aan ugu yeernay hay-adaha caalamiga ah oo iyagana aan horena madaxweynuhu abiilkii u gaadhsiiyey iyo codsigii degdeg gurmad loo soo gaaro annaguna imika aanu 2 saacadood halka ku doodaynay si gurmadka iyagana qaybtoodii uga qayb qaadan lahaayeen marka hay-adahana warkii waa la gaadhsiiyey 2 milyan ee dawladdu bixinaysa waa hordhac intaa kuma dhammaan doonto haddii ala ka dhigo shaqaday qabanaysaana 2 milyan qura maahay ceelasha la qodayo ee arkaysaan miisaaniyadda qaranka laga qodayo qaar badan oo ka mid ah xanaanada iyo dhakhaatiirta la dirayaa waa dhakhaatiirtii shaqaalihii dowladda weeye shaqaalaha kale la dirayaa waa kuwii caafimaadka waxaas dhan miisaaniyadda dowladdana waa laga bixinayaa iskaashi kale ee dowladaha aynu la leenahayna waa laga bixinaya taas waa tii dowladda waxaa loo baahan yahay markaa dadka ganacsatada iyo ummadda reer Soomaalilandba dabad iyo guda meelay joogaanba inay u soo jeestaan oo nafta ay u huraan ummadda baahida iyo abaartu ay haysay reer Soomaaliland meel walba jooga iyagoo dowlad iyo shicib iyo adduunba aynu iskaashanayno gamac isqabsanayno taas waa taa haddii bisha ilaa iyo 2 bilood ee soo socda ilaa abaar kulul oo way sii kululaanaysaa sida dee la qiyaasayo waxaynu ilaahay ka baryaynaa ilaahay abaartii naga jabiyo waxaynu ilaahay ka baryaynaa in dhibka uu dadkeena ka dulqaado waxaynu markaa diwaana ducaysanaynaa culimmaduna haynoo ducayso masaajidaha laga duceeyo waxaa la akhri jiray marka masaajidada la tago qunuud baa la akhri jiray oo marka ay nawaasishay dhibaatooyinku yimaadaan culimmadu qunuud bay akhri jireen ay ilaahay ku baryayaan salaad walba qunuudina la soo celiyo khudbada masaajidku ha bilaabaan masaajidada qaar badan badan siyaasad baaba lagaga hadlaayo siyaasadda intaa halkan inoo yar dhigtaan siyaasadda dad kale ka hadli dooneen ducada iyo ilaahay bariga iyo dhibka taagan dadka sidii ilaahay uga fududayn lahaa ha looga duceeyo marka intaasaan ku soo koobayaa dhibaatada jirta inaan dareensiino qorshaha dowladduna uu kaa yahay degdegna uu bilaabmayo raashinkii ugu horreeyeyna si dhaqsaa loo kala diri doono haddii la ka dhigo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu